محمد عداوي محمد او فرسميي قلب كافوذي نفسشدا ايا مامولكا اسبيتال مرتيني كوري جي قلب كي لحاد او قعميه ساكو فرسميي محمد او كهد ليي مناسبدي او قلب كاسي عافي ماد او كوكو دونسين يي مامولكا اسبيتال مرتيني ايا شيغي ان فكردن اي كودالة تيكي دي مركي او اركي باهيدا عافي ماد اي كجرت الدلكا وحان سوغار سيني مانت استالك مرتيني قلب كي انسامينا اسكو جينا دي وكمد كو ودن كلوغو سو ساري ايادو حالة كورونا فيروس دقال كلوغو جران قيب كان نغدونا وحان بلشد الصومالية garsiina qayb ka mid ah agabkan soo saarna anagu ku soo gaarsiinay si bilaash ah maamulkan way ku mahadsan sida ay nooga ajiibeen waxa kale oo aan soo gaarsiin halkan qalabka waxaan qalabkan u sameeynay umad Soomaaliyeed shaqsi iyo qof gooni ah looma sameeynin arinta waxay ugu dhalatay marka arkay isku jinyarada waddankeena ka jirta iyo xaaladda oo haweeyri oo waddanka ka jirtay taas oo ventilator dunida meel loo doonay samaanta jirin hadii dhaqaale xataa loo hayo taas waa kalifteen soo saar qalab madaxa maareynta xaaladaha covid 19 dr Cabdisaaq Yusuf Ahmed oo gudoomiyey qalabkaasi ayaa uga mahadceliyay maxamed isxaqan ka uu sameeyay waxana uu soo jeediyay in lagu garab istaago xirfadiisa aniga magaca wasaaradda caafimaadku hadlaayo waan u mahadcelinaa maxamed fikirkaas wanaagsan iyo hal abuurka aad ugu mahadcelinaa marka labaad waxaan aad iyo aad u jeclaan lahaa in dadka Soomaaliyeed ee wax haysta haday ahaan lahaayeen ganacsado iyo haday ahaan lahaayeen dadka ka shaqeeya arrimaha warshadaha inay maxamed iyo fikirkiisa hal abuurkiisa maalgeliyaan oo ay u abuuraan fursad oo fikirka hal abuurkaas uu ku hirgelin karo waxa iga muuqata runtii maskax hal abuur leh oo doonaysa in dadkeeda ay badbaadiso hal abuur iyo damqasho dad ayaa ku jirta ninkan wuxuu istaahilaa in la garab istaago wuxuu kaloo istaahilaa in lagu maalgeliyo fikirkaas oo naf badbaadinta uu la imaaday weliba marxaladda uu kula imaaday marka baaq baan cod dheer ugu dirayaa insha Allah oo dadka inay fikradahan oo kale maalgeliyaan oo si dad badan ay uga faa'iideystaan waa ka gudoonay Ilaahay ajir ha ka siiyo intii ay socotay munaasabada qalabka lagu wareejinayay ayaa waxaa la marsiyay tijaabo lagu hubinayo taasi oo natiijada ka dhigtay mid guuleysatay maxamed cadaawe maxamed ayaa horey sidan oo kale maamulka isbitaalka banaadir ugu wareejiyay qalab caafimaad oo noocan oo kale ah oo uu gacmihiisa ku farsameeyay zakariya axmed muuse tv ga shabelle muqdisho